Harmonica TV. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا شهر ماركة تي في قصو دوادا ماركة لي برنامج كيني تشيغة تلادة دي تورونتو. أنا قو شكري كتير وحاجونا إستر بانكوت هال وحارنا إنا أمها دعلنو محمد علمي سبونسر كشوغة مانتا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا رسول دوادا أنا قو أهديغ نور وحاجونا إستر وحانو قصو دوادا برنامج كيني أنا غبرتين تشيغة تلادة دي تورونتو. مانتي او برنامجك امرتي نوغو اح عبد الرشيد حسن حرسي ولو يقانو بكن سودوو عبد الرشيد وحويان ان قدومي وحوغينكا كوبادة لو يقانو سومالي بين فوتبول اما كوبادة عقيرها سودوو عبد الرشيد رمتي داغو امين داغو ادبان رمتي شكرا لودي نوو ادبان ادبان ومهد علي يا عاو سيدا يقوم برتقادين يا ننكا ورال كينا او ير كيران جعلا هاي عبد الكريم او نوها يا غيبتي تيكن كذا ايو ارين كا نوها يا وانا اد وانا مات سنتين وانا دوهي ما شاء الله ادي اد انكنا ان سؤال شو اغر ريس عربي انا كويتين وحويان ان فضلا وحير نوغا نغسي ارمها ان سبورتسكا نولوشاري ايو انفولمنت اد كلها دا فضلا امر الله دقا سلام يا انتي حدي اهان اسكاو الرمو أنا وحنا هذا يردي وصو كرتين وطنكي الصومالي عاصمة الصومالي مقدشو وحنا صو عيارة شري عياره كبد عقده الصومالية وحنا وصو كل عياره كوهي كشري الصومالية وكوان كبلاوي كوهي جوهر إنسان كبلاوي كوهي تكذها علن كي معلم جوهر هنا هو يهاي معنا غلف حتى كنول وطن كان يو إس إم مجالي سمين سورو ورنتي هذا هو عندها كليته وحنرنتي كبري يا أمتنا الصومالية يا أرك مغلسة إذا جسنت وثنا أنا يدعى سعينا إلهي إلى بريان إلهي عارف ما فيك صوتام صوتام يو فصام عليك الجسور يوصل صوته بري برك الله بعدنا وحن كوري جي كوحدي كبدعة نادي من الشيبي ومعلن كاها معلن كي جانزك وطن كمركايم كدبنا قربهان هي كندا أنا ونقدر نرى أي وطن كان كندا صار قلي الكاسنا وحن كبلا وني sportigeen ina halkay ka sii wadno si aan u badbaadino youth dhalinyaradii markaas jiday oo runtii waqtigaas ahay waqti aad u fog ahay 1988 oo ay ku yaraayeen macallimiinta aniga ninkii oo macallin markaas ahaa oo leeyahay Ibrahim Kasuujon Ibrahim Arbay ayaa dhalinyaray yaro aad turbo markaas ka tababaray jirnay waqti dheer aanu ku wadna volunteer maanta aan ku faraxsanahay dhalinyaradii waagaas ilaaha wax sabab gareeyay aan tababaray jirnay banooniga يعني ما أنت كل جود ولا حررنا ليه كام عدد كوضع بحين مركرون في واحد يادل وفرحه أننا ما أنت نوعه وحن كفانه أنا جي إبراهيم عربي مركت دبنا وحن لشقي نكلا سجنا معلنها لاعب وينها ولاعب كي غرنا كسوم على يدي شيء غرنا كا وإلى جرنا يو عبد الكريم ولاعب كوينا محمد حاج أوري حتى نسجنا وطن كان لفت جس وح كتجن سجنا وقت دار أيام ولا شقيني aan kala shaqeynay magaalada Toronto sportigeeda iyo kooxda soo horan jiray kooxda Bardaalan ee ahayd magaaladii wadankii ku soo korbay dhaw kadib maxamed haaji uuray oo la jinkii laacibkii kooxda Jeenya deeshii qaranka ayaa iga codsaday inaan wax kala qabto dhalinyaradii wadanka oo ayaga markaas u baahnaa in wax loo qabto runtiina markaasna waxaan aniga asagoo abaabulnay urur la yiraahdo ururka hoyga horumarinta sportiga Puntland oo markaasna wadankii oo goboladaas maamulkaas Puntland aan ugu waxeynay tababaro macallimiin kubadda cagta iyo referee oo nolid kan iska lahaa Maxamed Haaji Uuray aniguna oo ahaa nin loola magaalada kan active ah aan u ahaa ninkii connectionada iyo shaqada hooska waday runtii taasna wax weyn baan ka soo qabanay ciyaaray gobolada ee Puntland ayaan 2009 ka soo qabanay kadib markaan halkaas soo laabteena anigu waxaan ka dhalinyaradii Soomaaliyeed ee halkaan ku kortay inay u baahan yihiin inay bartaan waxa la dhaho nationalism iyo Soomaalinimo halkaana waxaan ka abaabulay kooxo basket ah loolaan Canada anagu iyo America ba aan ku fiicanahay basketball dhalinyaro ayaa halkaan basketball ka abaabulay oo aan u kaxeeyay wadanka Tanzania
marna uu kaxeeyey waddanka Uganda, marna uu kaxeeyey waddanka Kenya. Intaas ayuu ku ciyaaray magacyadii Soomaaliyeed ee ka jiray goboladii Soomaaliya ka jiray. Saddex gobol ayay magacyadooda ku ciyaarayeen: magaalada Galkacyo, mar baan ku ciyaarsiiyey, marna waxaan ku ciyaarsiiyey magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, marna waxaan ku ciyaarsiiyey magaalada Qarre ee meesha lagu dhaho guriga boqortooyada. Runtii taasna dhalinyaradii Soomaaliyeed waddankii ayaan gudaha u soo gelinay, oo aan anoo raba inaan baro culture-ka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Runtiina aad iyo aad bay wax badan iska soo bedeleen dhalinyaradii oo halkaas aan u kaxeeyey Soomaaliyaan geeyey. Haddana waxaan ka imid safar national team oo Soomaaliyeed oo ah sidaad had u sheegteen xiriirka. Cabdirashiid, waxaa ii sheegtaa sanadkee ku abaabtay kooxda oo national teamka oo Soomaaliya? National teamka hadda oo mini football-ka waxaan ku biiray macnaha sanadkii hadda ahaa kii hadda socda 2017-ka bishiisii shanaad ayaa bishiisii saddexaad ayaa ku biiray xiriirka mini football-ka ee Soomaaliya. Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ka waran tripkii iyo Tunisia iyo Somali mini football, fadlan noo karmar. Waa runtii deeqa, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Runtii waa wax ilaa hadda qalbigayga aad iyo aad ugu abuuray, aana runtii xasuus baan igu reebay, because Soomaaliya oo markii ugu horreysay taariikhda sinis aan xornimada qaadan iyo intaa xornimada qaadanaba Soomaaliya heerkaas ay gaarto, in aan calanka Soomaaliya laga dhex taago waddanka Tunisia, waddankaas oo isugu yimaadeen 24 waddan oo adduunka dhan laga Afrika, Aasiya, Amerika ilaa Australia. Marka runtii waxay ahayd wax annaga iyo annaga xiriirkii madaxda ka ahayd dhalinyaradii aan kaxeeyey iyo Soomaali meel ay joogtaba waxay ku faraxday ahayd. Taasna waa taariikhda wax Soomaali u galay inay maanta Soomaaliya la ciyaarto kooxo ayna weligeed iyo Allahood ayna ku haminayn, ayna isdhihi karin waa gaaridi kartaa. Runtii haddaan ii sheego inuu gabdhaad tihiin waxay la garanayaa, mar labaad Cabdikariim baa la garanayaa, Bakarbi, waxaan isku jirooni noqonay kooxihii adduunka ugu magac dheeraa kubadda cagta, kooxdaasoo ah Brazil. Garanaysaan oo runtii aa wada garanaysaan. Jironigeenana wuxuu ahaa ciyaaraha adduunka marka la xulo dhonqsan noqda, waxaa la dhahaa jironi, la dhaho jironi of death, jironiga dhimashada. Marka jironigan wuxuu ahaa jironi aad iyo aad u adag, because waxaan isku jironi noqonay Brazil oo ah aabihii iyo hooyadii kubadda cagta. Waxaan kaloo isku jironi noqonay Russia oo markaas soo qaaday koobka Yurub oo wadata ciyaaraha mini footballka. Waxaan kaloo isku jironi noqonay Bosnia oo iyadana ahayd waddan aad iyo aad ugu ah kubadda cagta. Marka runtii ciyaartii ciyaarna ugu horreysana waxaan la ciyaarnay kooxda Brazil. Runtiina taariikh weyn baan waxaynay oo aad iyo aad annaga labada jeerba kaga hormarnay labada gool. Marka dambena khalad yar oo refriga uu galay oo ciyaartooy aana jaallaho hore u qaad oo roose siiyey ayaa roose naga siiyey. Halkaasna ciyaartooydii oo runtii aan ahayn dhalinyaro professional ahaa oo meelahana ka aruurinay, because waxaan dowladna ma daba taagana, wasaarana ma daba taagana. Waxaan waxay ahayd aan ku aruurinay donation contankeen gobolkeen aan ku abuurnay. Marka runtii waxay ahayd wax taariikhda nagu reebay ilaa haddana qalbigeena kugu la daaqo. Runtii dad badan oo ku daawanayo runtii waxay isleeyihiin Somali mini football muxuu yahay anaga kubadda cagtaan naqaanaa, football baan naqaanaa. Marka dadka aanan fahmaynin ama aanan garanaynin oo laakiin aad u daneynayo sababtoo ah waxaad tiri Brazil baan la ciyaarnay, marka ciyaartaan ma ciyaar cusuba, ma ciyaar horu jirtaa, sidee loo ciyaaraa? May wax yar adiga daqiiqad camal bal. Waa runtii aad iyo aad baan umataaqa, ma runtii kaaga mahadcelinay, waa su-aal muhiim ah oo runtii u baahan in la sharaxo. Waxa weeye ciyaarahan adduunka hadda ku cusub yihiin, sida hadda u sheegtay laftigaagu, ummadda Soomaaliyeedna u sheegtay, saddex sano ay jiraan. Waa ciyaaraha adduunka hadda ku cusub. Runtii deeqa laftiga hadda safar baa ka timid, waa aragtay Afrika, Kenya ka timid iyo Soomaaliya. Maanta adduunkii oo dhan waxaa laisugu soo goomay meelaha yararka ciyaaraha in lagu ciyaaro oo taraf ku yaallo. Waa indoor, ma indoor ma waa outdoorkan oo sidii oo kale. Marka ciyaaraha mini footballka waa as a same as a regulationkii kubadda cagta weyneed.
marka kooxdiiba waxaa ka ciyaaraysa waa shan iyo bortieri meesha lagu ciyaari jiray toban iyo bortieri hadda waxaa lagu ciyaarayaa shan iyo bortieri waana ciyaaro aad iyo aad u xiiso badan kana xiiso badan ciyaarihii hore oo kubadda cagta oo hore u jiri jiray waa mahadsan tahay cabdirashiid haddana waxaa galaynaa daawadayaasha horumarka t v commercial iyo xayisiin idinka mahadsan adiga hudhudyow hayweega dulmaree haweeye hadal maiga gaarsiin haddii aad hadal iyo hasaawo doonayso hore u qaado hudhud kaarka la yidhaahdo ileen hudhudkaa ma dhammaadee hadalkuyuu kaa dhammaan hudhud xayisiinta kadib shoo noqosho wacan daawadayaasha horumarka t v mar kale iyo barnaamijkeena tashiga talaadada iyo toronto maanta marti waxaa noogu ah qof aad iyo aad muhiim u ah waxa u noqonaynaa sheekadeennii xiisaha badneyd oo ah kubadda caga yaraha somali national team soo dhawo mar labaad cabdirashiid su-aasheena waxaan rabnaa mid muhiima inaan weydiino sidee u aragtaa wall stageka markii la yidhahdo caalamka sidee loo arkay ciyaartaan sababto waxaa tiri saddex sano jirtaa ummadda soomaaliyeed wa ku cusub tahay caalamka dhan ay ku cusub tahay laakiin annaga soomaali ahaan maadaama saddex sano ay jirto aan braziil la ciyaarano oo rasha la ciyaarano ummadda soomaaliya caalamka joogo siday ma aragta usoo dhaweeyeen ama runtii u arkeen ciyaarasu-aal muhiima runtii ummadda soomaaliyeed meel kastay joogto hambalyooyinka ilaa hadda waa kala goyn lahay magaalada torono haddaan imidcaawa markaan hoolka soo galay ninkii hagareeyey waxaa ka mid ahaa cabdikariim lafigisaa ka mid ahaa oo runtii ku faraxsanaa oo soomaalida dhan way ku farxad because waxaa weeye waa ciyaar loo baahnaa in aan opportunitygaas aan ka qayb galno runtiina waxaa weeye waxaan hadda wax iisi ku yid maahane dad ayaa waqti iyo taan iyo lacag badan geliyay oo ah lacagtaasoo ah lacag dowlad ka timi maahan lacag wasaarad ka timi maahan waa lacag jeebabkeena ka yimi inaan magaca soomaaliyeed iyo calanka soomaaliyeed adduunka meeluhu gaari waayey inaan gaarsiino marka runtii maantana soomaaliya oo dhan meel kasta oo soomaaliya qabo ilaa ras gabon ilaa ras caseer maanta ciyaaraha laga ciyaaro oo ciyaaraha ugu badan oo meelaha taraafika oo lagu ciyaaro garoomada yararka adduunkii maanta kaasuba waana ka xaraarad iyo xiise badan markaa kusoo noqono dalkan canada gaar ahaan magaalada toronto maxay tahay muhiimadda dhalinyarta inay cayaaraha ku birmaan iyo ka qayb qaataan kubadda cagta oo kale runtii shukri waa kaaga mahad celinayaa waa su-aal aad loogu baahay runtii maanta haddaan nahay soomaali macnaha dhibka xaruuraheennii ku dhacaya waa wada araynaa ma rabno qof inaan blame gareyno wixii dhacay waa dhaceen ilaahay waa noo keenay marka waa kulusha wixii dhacay ilaahay waa kaa weyin laakiin runtii waxaa hadda importanti ah oo aniguna aan rabaa qeyb lixaad inaan ka qaato sidii aan dhalinyarada yararka halkan joogtaa sidii loo badbaadin lahaa cayaarahaana hadda aan wadnana waa cayaaro aan runtii waxyaalaha u abuurna ay ka mid yihiin dadka dibadda jooga si aan u barno nationalism wadaninimo soomaalinimo iyo inay helaan meel ay talentigooda iyo waxay leeyihiin aqoontii leeyihiin meel ay dadka adduunka ku tusaan lagana arko kooxo waaweyn because soomaaliya ma soo gaari karto meelahaan oo kale lacala ka soo qaada xiriirkii kubadda cagta iyo xiriirihii waaweyn ma soo gaari karaan marka tan waa opportunitygan waxaan u waxaynaa waxaa weeye inaan magaaladan toronto aan ka waxayno ligag oo sportiga dhalinyarada ah basket iyo mini footballka ah si aan waqti badanna u gelino dhalinyaradaasna aan u tusno role model midka fiican su ugu arko mid kale oo markaan dibadaha u kaxayno ay ka soo ciyaaraan national team hadda kuwii hadda soo ciyaaray saddexdan toronto ka kaxeeyey runtii maanta way ka duwan yihiin dhalinyarada kale ee soomaaliyeed because waxay qaateen calanka buluuga aha iyo nationalkii matale marka runtii waan rabnaa haddana waxaan bilaabaynaa anaga iyo rag kale oo kooxo badan halkan ka jira inaan abaabulkaas aan xoog iyo taan badan aan gelina rabna insha allah saxiix waa ku mahadsantaa cabdirashiid waana wax aad iyo aada proud anaga ku nahay lanu wiilkii oo ama ciyaartooyda xaggan ka baxo inay calankooda xirtaan
oo dareemaan Soomaalinimada u ciyaaraan wadanka da'dooda ciyaartooyda da'dooda xagee ka bilaabdaa meeqa sano jiraan waa runtii da'da waxa weeye waa 18 and above waa youth waaye ciyaarahan because intii 17 waxay ka yar 17 waxay ka yar looma ogola because of ana injury waxa waa dhici kara dadku la ciyaaraya waa dad waaweyn marka waa u ilaa 17 iyo wixii ka weyn marka youthka ayaana waxaan siinaynaa opportunity ilaa 17 ilaa iyo 27 28 29 walba awoodiisa iyo kartidiisa sax intaa bixin ka hor tababar migaleen ciyaartooydan maya waqti ma hadda rabnaa waqti hadda ka hadlayno ayaan waxaan rabnaa inaan bilowno hadda aan kula hadlayno wiyagan soo socda kumnatiga soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa in la taageero arrimaha youthka because waxa weeye youthku waxay leeyihiin number 1 priority number 2 priority number 3 priority number 4 iyo number 5 markaas wixii dadka waaweyn ahaa soomaali wiilka la qaban jiray halas laakiin dadweynaha maanta halka iga daawanaya oo ka codsanaya in arrimaha youthku annagu iyo rag kaloo badan waxaan go'aan qaadanay inaan basket iyo soccer soccer waaba jiraaba inaan basketkana ku darno ragga soccerka hayana oo kooxaha badan hayana inaan dhiirigelino ilaa kooxda horseed ilaa xidigaha Dixon FC Samkay waxaas una waa rag waaweyn oo runtii waqtigoo taamkooda geliyey oo ciyaal hay dhalinyaro yar aad badan ilaa 600 dhalinyaro ay hayaan marka anaga waxaan rabnaa inaan taageerno dhalinyaradaas aan garab siino gacan siino marka waxaan ka codsanayaa dowladda telefishinkiinu yahay telefishin magaalada aad iyo aad loo daawado in ganacsatada soomaaliyeed ay number 1 iyo number 2 iyo number 3 ay siiyaan doonooshinkooda youthka ay siiyaan si aanu youthkan ragga haya ay u helaan opportunity badan in meelaha u kaxeyno inaan magaalooyin geenno si ay dhalinyaradu moralkooda u dhisto haddana kula hadlayana qorshahaas ayaan ku jirnaa inaan ciyaarahaas oo youthka ah inaan bilowno waa hagaag su'aashii ugu dambeysay intaanan gaarin hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo oo ah oo muhiim ah intel idinkala soo xiriiraa ummadda ku daawanaysa hadday rabaan hadday tahay in la taakuleen ay caawinayaan ama ay baxsanayaan xoogooda oo volunteer ah ama hadday tahay dhinaca ma aragtay charity-ga ah ama hadday tahay xataa qof raba xataa isaga inuu aragtay wixii uu wax ka qaban karo coach ama wixii support ah intee la idinkala soo xiriiraa intee ma aragtay ummadda soomaaliyeed ay idinkala ma aragtay runtii daaqa waa su'aal muhiim waana kama cilmi rabaad runtii anigu waddan inaan maanta ummaddan toronto isku sheegayo maahi oo rinto galaan toronto runtii wax badan oo youthka ilaa intaan joogay ilaa haddadaana oo youthka wuxuu qabta oo intaasna moralkooda iyo support gareeya runtii waana ah waxaa lagala soo xiriiraya cabdishii casi xirsi bakin oo ahna gudoomiyaha xiriirka soomaaliyeed muna futbolka oo loona yaqaano kubadda cageeraha soomaaliyeed taleefankaygana waxaa weeye 416-838-4799 runtiina waxaan u waxaynayaa wax kale maahan dhalinyarada soomaaliyeed ee magaaladan iyo north america ama yurub ha noqoto ku dhalatay waxaan rabnaa inaan barno inay leeyihiin dhul iyo carab runtii intaasna waxaan ku soo ogaaday hadda ciyaarihii aan ka imi tunisiya ciyaar kastoo la furayo waxaa la qaadayay calanka marka runtii dhalinyaradii waddankan ku kala dhashay tan kaloo runtii aan naga iloo waxay ahayd dhalinyaradii hadda u kaxay tunisiya waxay ka yimaadeen america canada uk holland sweden iyo denmark kulligood waxay kula hadlayeen luuqada duwan laakiin commonka ay ku wada hadlayeen wuxuu ahaa af soomaali marka runtii taasna waxay ahayd kulligoodna waxay ku markii la kooxda ay maalin kasta ciyaarayso halkaas ayay waxay saarayeen gacantooda midigta wadnaha waxayna qaadayeen soomaaliya toosoo marka waxaas ayaan u shaqaynaynaa marka runtii waxaan ka codsanayaa ganacsatada soomaaliyeed waxaan leeyahay number 1 number 2 iyo number 3 youthka hala sii arrin waxaa jira oo aad iyo aad muhiim ah oo waa dhowda uk aan tegay ciyaaro la iga xisumay oo under youthka ahayd oo aan runtii aad iyo aad uga soo qashoocay haddana rabta magaalada toronto inaan ku qabto oo youthka weligeed lama qaban aan rabana runtii cabdikariin iyo ninkaba inay kala shaqaysaan aan samarkan rabo inaan qabto erey aan kala soo tegay baa jira ereygaasoo ahaa war caruurta caruurta war caruurta caruurta war caruurta caruurta macnaheedu waxaa weeye caruurta la badbaado ereygaas runtii waxaa iska leh nin aan aada u jeclahay oo la yidhaahdo diiwaan jongan kolbuu daawan doonaa diiwaan halkaasaan kaa salaamayaa ra'yigaagi iyo ereygaagi slogankaagina
magaalada Toronto waa laga qaatay oo aha caruurta caruurta ha maamuna kruma buu ku heystay maamuna kruma caruurta caruurta marka runtii aragaas waa waxa iska lahaa Levan Changuan oo magaalada UK degan oo ciyaaro lagu qabtay under 18 ka oo anigu waxaan ka soo qaraacmay kadib marka magaalada Toronto ku qabanay 2018 sano ku qabanayay dadka waaweyn ciyaartii aan soo arkana waa ka soo ooyay waana ka soo qashuucay ballan baan qaaday ballankaas Ilaahay ay igu maceebeyo ciyaar halkana samarkan waxaan ku qaban doonaa ciyaar ah youth ah oo ah under 18 waxaan noo imaan doonaa laba kooxood oo kala imaan doona Ingiriiska iyo Sweden iyo koox ka imaanaysa Ohio iyo koox ka imaanaysa Minnesota waa mahadsantahay Cabdirashiid xaggaas noogu sii hay daawadayaasha tashiga talaadada ee Toronto qadar yar oo xayeysiina markana isku soo wada noqono insha Allah adiga hududyo highwayga dul mare hawaye hadal meega gaarsiin hadii aad hadal iyo hasaawo doonayso hore u qaado hudud kaarka liiraado ileen hudud ka ma dhamaade hadalku yu ka dhamaan hudud daawad ya sheena soo noqosho wacan wanaagsan taasi wixii ahayd xayeysiin qadarin yara oo xayeysiina markale iyo wareysigeenii oo Cabdirashiid Xirsi Bakin Cabdirashiid waxa la ku weydiiyo waa aragnay gabdha yar gabdha badan oo kubadda cagta ciyaari jiray gabdhihii hore iyo gabdhaha hadda jira oo u badan yihiin runtii reer Yurub ku kala jirtaan inaad sameysaan oo aasaastaan koox oo national team oo gabdha ka aasaasan Somali national team haa shukr runtii waa su'aal muhiim ah waa jiraan waana wadana waa ku wada jirnaa aniga saan jeclahay oo future-ka gabadheeda ayaa ka mid ah gabdhaha ee maanta gacanta ku hayso Hanaan yaray Hanaan oo ah oo qof yar oo runtii la garanayo ayna tahayna hooyadeena Esther oo maanta makhaayadan joogno oo maxamedna yahay walaalkeed runtii cidaan cid familkan oo dhan markasta aniga si gaar ah ugu mahadceliyo marka runtii waxaan leeyahay Esther iyo familkeedaba iyo maxamed oo manager iyo Hanaan oo ah coach runtii aan aad iyo aad aan markasta u mahadceliyo aniguna aan gacan siiyo aniga iyo macalinkii weynaa ee Soomaaliga ahaa macalin Muuse waana balaanka waana future-ka waana bright-ka hadda soo socda ee rabno inaan Hanaan dhalinyarada carruurta gabdhaha hayso inaan meel way gaarsiino aniguna aan gacan aan ka siino waana ku wada jirnaa halkan waxaan rabaa Hanaan inaan dhaho aad iyo aad baan kuu mahadcelinayaa Hanaan shaqada qabatay oo waqtigaaga volunteer-ka ah u taagan tahay talaado kasta iyo sabti walba waxaan ku leenahay oo ku hadlay magaca waalidiinta ana ka mid ahaana gabdhaha aad tababartid aabo gabdha ka mid ahaan dalay sida Hanaan oo kale runtii waxaan rabaa Hanaan inaan dhaho thank you familka ka soo jeedana iyo Esther family-na waxa la yeegay inaad aad u mahadcelinayaa aadi aad aadi aad Hanaan waxa uu qof aadi aad lagu fakhriyo oo proud kulligeena ku nahay aad ugu farxsan waxa uu role model u tahay gabdho badan iyo role model u tahay Hanaan homework badan ku sugiyo kooxdaas ina la aasaaso oo national Somali team oo gabdhaha ah insha Allah taala waxaan ballan qaadaynaa ilaa waxaan ballan qaadaya inaan garab siino aan gacan siino aan full support inaan siino waan ku waan naga ballan aniga iyo macalin Muuse iyo intii kale idinku aad qaybta midiyahana Masha Allah in su'aal shaan ku diinay waxay ka timid daawadayaasha qaarkood oo mar su'aal aan iska soo qaadna oo ahayd su'aashan madama aad Toronto ama qurbaha ummadda Soomaaliyeed aad ku sameynaysaan isbeddel aad u weyn dhinaca qaybta sportska waliba hadda Soomaali Minis Football-ka ma jira program ah la xiriir Soomaaliya iyo dhalinyarada Soomaaliya joogto kale si maaragta ee xiriir u wada yeeshaan iyo kuwa qurbaha joogo sida u aragtaa in ma aragtay xiriirkaas insha Allah runtii waa su'aal muhiim ah very important waxaan rabaa runtii sportigan anigu aan kaxeeyo aan ummadeena u sheego runtii kaliya uma kaxeeyo waxaan u kaxeeyaa markaan dibadda geenayo saddex gal isku xirnaan example baan dadna siinayaa ciyaarihii aan aaday basketball-ka aan u aaday daare wadanka Tanzania Dar es Salaam dhalinyaradii halkaan aan ka kaxeeyay team ayaa waxay ka yimaadeen caasimadda Soomaaliya Muqdisho oo basketball ah
runtii dhalinyaradii ka tagtay toronto waxaan kaalay waa 2018 maantana waxaan ku jirnaa 2017 dhalinyaradii ka timid soomaaliya ee dhalinyaradii aan ka kaxeeyey toronto iyo kan americo ilaa haddadan waxay leeyihiin xiriir joogta ah isdhexgal iyo interrogation aad umay baa ka dhexdhacay haddana runtii waa ku dhag kula jiraa haddii ilaaha yidhaahdo decembertan inaan waddankii aan ahdo oo dhalinyaro halkan aan laftigoodaan waddankii aan geyno si ay dhalinyaradii soomaaliyeed ee soomaaliya jooga iyo kuwii qurbaha isdhexgal interrogation iyo isdhexgalaan balaankeeda hadda waa wada ilaahayna waxaan ka baryayan balaankaasna ilaahay fududeeyo oo noo surtoodo december inaan waddankii soomaaliya aan dhalinyaro geyno dhalinyaradan aan kaxayn doono waddankan magaaladan torono aana rabana sababta aan u kaxaynayana ma aha barooni keliya waxaa weeye dhalinyaradan waddankan ku nool inay ogaadaan inay waddan soomaaliyeed ay leeyihiin inaynan leeyihiin caasimad la yidhahdo caasimada soomaaliya ay jidho taasna ay ogaadaan dadka soomaaliya noloshay ku nool yihiin ay ayagu noloshay haystaan si ay u caqlihaystaan ay u arkaan noloshay haystaan inay isaga ciyaarayaan inay ka faa'idaystaan waqtigay taamkood aad iyo aad baad umahadsantahay bakan runtii waqtigaaga quruxda badan aana siisay ummadda soomaaliyeed aad runtii aad iyo aad ugu soo maaragtay explain gareynaysay programka iyo somali min football wax yaran always jecelnahay horumarka tv inaan sameyno oo ah baraarujin ama la talay ama ma aragtay dhinac sportska dhinaca bulshada laakiin waxaan jeclaan lahay dhinaca sportska ah inaan ma aragtay especially somali mini footballka in bal wax yaro maadaama uu yahay barnaamijkeena tashiga talaadada iyo toronto horta runtii aad iyo aad baan igu mahadcelinayaa dad yaroo dhalinyaraa oo isku yimid oo abuuray telefishin la yihaahdo horumarka tv-ga aad iyo aad baa number one nagu mahadcelinayaa waxaan ku shaqaynaysaan volunteer aniguna ogahay ilaahayna ogyahay ninkuna ogtihin marka runtii dadku marka runtii waxaa ninkii qofka shaqo soo qabtay ayaa garan karaa oo shaqadan ana waqti dheer baan soo hayay sportiga maanta cabdikariin oo hadda hortaagan haddaay waxaan ka sheekeynayay waxaan iri dhalinyaradii aan soo abaabinay waqtigii hadda laga joogay 20 sano ka hor maanta waa dhalinyarada ugu fiican hadda cabdikariin horta wuxuu ka caddeeyey inaan isagoo yar wiil dhalinyara anagii latinkii weynaa aad iyo aad annagana isku xafad holodaa ka nimid lajan caliguray oo ahaa 11-kii qaranka soomaaliyeed kooxdii horseed inaan ku tababari jirnay albion marka taas waxaa weeye waxaa qabatid wanaageeda maalin baa helaysa ninkana runtii waxaana leeyahay caawa arrimahanaa qabanaysaan maalin baa dadku naga shekeyn doona marka ilaahay caruurnaha nii xafido waalidiintana khayr allah siiyo marka lowla su-aal ay igu jawaabteen la tashiga talaadada waxaan runtii soomaali kula talinayaa soomaaliyey wixii dhacay waa dhaceen qadar ilaahay bay ku dhaceen waxay soomaalida ku amaada caano kurush ma lahayd dabaqabasha leeyihin waxaa hadda u baahan nahay anoo qofna balayn gareen dowladna balayn gareen macnaha booliisna balayn gareen macnaha siyaasiyiina balayn gareen annagu aan tashanno oo annagu markaa tashanno oo runta isku sheegno arrinteena noo haagaysa waxaa kaloo runta ummadda soomaaliyeed waaridiintaan ka bilaabaya ganacsatadaan ka bilaabaya arrimahan yuudka ah waa usoo jeesanay waana arrimaheedana waa gelaynaa waana bilaabaynaa marka waxaan runtii ka codsanaynaa waaridiinta oo caruuraha dhalay sportiga ah ee aniguba dadkii caruuraha hayn jiraan ka mid ahaa waxaan ka codsanaya cunuga markuu ciyaaraya sida waddamadaana ku noolnahay ma dhihi karno gaalo waa dadkana nool waa ehelkeenna waayo qofka kula degan dariskaaga wuxuu kugu leeyahy ixtiraam dadka waddankaana la degannahay dhaqankood inaa qaadano dhaqanka waxaa la yidhi always waxa fiicanna ka qaado waxa xunna ka tag waxaa u baahan nahay dhalinyarada caruuraha dhashaan especially waxaan blamegrenia aabayaasha anu aan ka mid ahay caruuraha markii dhalinyaro caruuruhu banooniga ciyaarayaan waqti siiya la fariista kursi soo qaata koojajka oo tababarayana iskuma dari karaan waardiyahoodii iyo tababarkii iskuma dari karaan ha ka dhigan ina caruurihii meel a qashin kusoo daadinaysa oo lacala carbage camala markii ciyaaruhu dhalinyaradu caruurta ciyaarayso beri ka maalin markuu guriga yimaado cunuga wuxuu helayaa wax u kala sheekaysto iyo wuxuu kula qaadqaado laakiin ciyaartuu ciyaaray hadduu gool dhaliyey hadduu macnaha uu waxeeyey action fiican lama socdo waxaa laga yaabaa raggaana especially blame garanaya qiila waqaala waxaa fadhidaan doonadyada ama meelaha lagu sheekeeyo hadhowna waxaan blame garanaynaa caruurihii baan blame garanayno blamekan joojinno caruurta
تايم هدي لقليه إلهي دله أم إلهي هلاي وواه اللهوا لكن ضيع أنو نقي سوار الهان أنو نقي ما في عنا دم بأضاء الله إذا أنا قف خلاص سرت الله بقولي سكون كم بلين قرينه أما سياسيين أم بلين قرينه ولا قف في عين خلاص أنو نقي يمت عرورهن عند بس عن هدي نقطة إسكال هدي نقطة بنوني أنا من واحد من سنة هاي بنوني بو وإله حبت بالي حبت باليها كوات مرك هذا الكي واحد دلوع لقصو دعية النجا دل يربضن أيها هل كان وحي حيا دل ينير وجودة كوحدة هرسات كوحدة هلا كوحدة حديقها كوحدة سمكي كوحدة ديكسن اف سي انتاس ووحي حيا كوحو دل يراء نكي وحو حيا إلا كنتن عيالة محقاري دقاليهن يصبور كينوا نمبر ون يا نمبر تو يا نمبر تري أيجا جلي مد اللبات ما حرمنا حتى لقب بلاوه إن أنا أقبلنا عيارة أهيود ورنتين هاد عبد الكريم وبكاربي وآدم غفر حي قبلنا قادنا إنه نلصق عند دوره بكون صحة وبيحل قليه رأي نصير عليه ما حبيتها ورت مره هذا والله ورتها مركب واحد حتى نرمنا وقت كان منتر كان بلاوهنا دلني يردي يري لكها أيام وحرمنا أنا أقبلنا باسكت يا سوكر شوكتا سيان كرانك إلى لنا مركب واحد لعصنا كعصنا إياه واردين تنا وحن كعصنا إياه إن التاجران دتك عرضوا هي كان عصتنا وحن كعصنا إياه يجنا إن يدقاله نمبر ون نمبر تو نمبر تري إن يود ك إن كدجا نمبر فور نمبر فايف وحن مركب فكيشن ويمان إياه وحن سمر عيارة سمر ولا قوانا إياه أو سمال ويل قوانا إياه هلا تاجر لكن نمبر هم تقول الشجافة وحن يقولنا عيها يقولنا عن فتبادلوا وعروتوا مركب واحد كسر قبل قبلين يا هذا الكيجا ورعروت عروت ورعروت عروت ورعروت عروت هذا الكاسنا واحد هو وسلوغن كي عن كسر قاضي عياره سمال ويكا أندر 18 كا UK مع هذا الكاسنا هم تي هلا يسكت سكله ديوان شونغان ديوان شونغان أنا سلامي يا عبد الكريم وهو حا شكري يا دقة يا خالد إستر ورنتي مركز أتاعن إلا يو لباتن سنة خايدنا إستر أنيجا باكين هانا برنامج هذا وقفك مركز التاجرته حتى أنا برنامج يو حلو ريجي محمد يو سهر عدي أركب الله يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله أدي أدبط وما تنتهي بقول كيو بقول أدي أدبط كذا ما هتعلن إنها دانا غور مركة تي في ومد الصومالية مركز تيجو كتبه سيدا وانا عكسنا خروج البدرة وقت قاعد نوسيسي برنامج متكن قيب خروج البدرة سفية عرمنا ولا قاعدتي ومد الصومالية وح بدن المعركة كذا فائدي سي الإلهي محلنا أجرا كاسيو الدنيا أقربة ما شاء الله برنامج كينيو صوت الماضي أنا جو أديق النور شكر سأو شكتي إيو عبد الرشيد حسن حرسي بكن أو قدومي كحوجينكا عيارها سومالي ميني فوتبول أو لو يقانا كوبتا عيارها داو ديال واحد داو نيسا هومرك تي في برنامج كينا هكاس بنو صوت الماضي أدي أدو أما سنتهيل والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Podcast TV.